munaasabadan oo ahayd mid ay ka soo qayb galeen waxgarad Salaadiin Cuqaal, mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Galmudug, ayaa waxaa qabanqaabadeed lahaa xildhibaan Zakariya Xasan Cali oo ka mid ah xildhibaanada ku soo baxay doorashadii ka qabsoontay magaalada Cadaado ee xarunta kumeelgaarka Galmudug. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen xubnihii dooranayay isla markaana qaar ka mid ah xubnihii kula tartamayay xildhibaan Zakariya doorashadii ka qabsoontay magaalada Cadaado ee xarunta kumeelgaarka Galmudug ayaa waxay ahayd qada sharaf uu u sameeyay dhammaan xubnaha beeshiisa ee ku sugan magaalada Cadaado. Kulanka intii uu socday ayaa hadallo kala duwan waxaa ka jeediyay waxgarad, siyaasiyiin iyo indheergarad goobjoog ka ahaa doorashadii lagu doortay xildhibaan Zakariya Xasan Cali. ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Zakariya Xasan Cali. Mahadnaqa bacdi waxaan idiin badan qaadayaa sida aad rajaynaysaan inaan ku shaqeeyo. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa mas-uuliyaddan hore iskale Ilaahay uusan kugu ceebayn oo Ilaahay ii yasiro. Adigana waxaan ka codsanayaa wada shaqeyn. Xasan Kaaye, Somali News, Muqdisho.